mar allaala inaadeer mar allaala inaan ki yaraayo tuugahay dhacay mar allaala markaa la soo hadaqay inaan ka yar markay maqashay wuxuu xiran yahay sidoo noqdo ayaa wadnuhu dhaqda guraya jibigeediba jacaylshayde yaa waa jacaylka oo ila jacaylka mid ku weeyd jacaylka aad u sheegay markaa inaadeer hadhe sidana si maaha kowde imika nimankii baa u yimid waa u calaacale waxay ku sigatay inaad tiraahdo jibigeeda iska wada qaato lacagta iska haysto inuu kugu soo daayo inaad tiraahdo ku sigatay markii dambe aan kasoo gaao meel aday baan kaga soo gaadhay de meesha kasoo celiyaynaanbaoga de markii aan samada ku laalay aan arkiiba aan iyadana de intii baytarigi u kululeeyey aan de gabadhii lala guursay waaaan gabadhii lala guursaday wuxuu yara daaro markaas haddana sir aadato baga sidaaaaaagu hayn kari maayo islaantan weyn odaygii loo doona meel kale oo lagu hayn karaa run ma doonaysa aabe gurigan iyo weyn aabe iyo taxtax la galaa mar alaala markaan ka dhaqaaqa mid imana makasoona inaan kuga haraatana markaasa la hoogay oo baa de soo daayay mar walba markaki yaraayo jeelkii baan u hataagaya islaantan odayga aabaha waynaynu keenaa weyn gurigeen ma ninlaan karoba waynaynu islaantan hooyan idhahnaa waa ka odaygaagii xay calasalaax weysada isku dhowrta ka bax inaan ka yariy waaan wallahi xoonaysaa baba ku qaxiyay anaa kaa og aanu aabba doon ilaa kala hawga hawsha hay maanu dhegeyso aabay maan odayga aan garanayn maanu heen oday kulul weyaan wuu iska degaya isaga qudhiisa wax kala haya kuleelka meel kale kaga baxaya markuu islaantiisa helay weysada isu shubaan wuu deeya wuu qaboobaya naanaa dadka qabowgooda garanaya maan isku kankeen maxaa midba meelba ku basaya maan isku deynaa nanagat